labaatanka Diseembar maanta oo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u dabaal degeen markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943 waa 57 gooridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaba munaasabadda lagu xusayay maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jawaare ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaana munaasabadda kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ee qaar ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee kan degmada Jawaar ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellaha dhexe Aadan Yaro Xuseen ayaa booliiska Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay sanad guurida 57-aad ee markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wabacdu maanta waxaa sharaf noo ah inaan taaganahay aan u dabaal degayno sanad guuradii 70-aad ee booliiska Soomaaliyeed waxaan salaamayaa saraakiisha booliiska waxaan salaamayaa saraakiil xigeenka booliiska alif layda iyo dab layda iyo xaasaskooda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay guuleysta waxaan joognaa sanad guuridii 70-aad ee booliiska Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo baraare gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha dhexe maxamed cabdishiiq xandow ayaa ninkiisa ka hadlay sanad guurida ciidanka booliiska soomaaliyeed oo maanta ku beegneed waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno sanad guuridii 70-aad ee ciidanka booliiska soomaaliyeed dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxdooda saraakiishooda saraakiil xigeenadooda ilaa iyo dableeda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan cadcile oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in daryeel iyo taageero ay siiyaan booliiska Hirshabeelle kuwa hadda xerada ku jira ayaa bilow ka ah oo hadda tobankooda mar dhow soo xirmi doono waxaan ka codsanaa marka kusimaha madaxweynaha in ay booliisku iclaamkiisa bato daryeelkooda bato tayayntooda ay badato ilan kuwa keliyo shacabka ku milmi kara ama wax ka qaban kara dhibaatooyinka gudaha iyo intooda badan ayaga waaye marka ugu dambeyn kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle canab axmed ciise ayaa hambalyo u dirtay qoysaskii iyo caruurtii ay dhaleen ciidanka booliiska soomaaliyeed iyadoo sheegtay inay lafdhabar u yihiin booliiska soomaaliyeed ciidamada booliiska soomaaliyeed oo maanta ay tahay sanad guuradoodii 70-aad waxaan leeyahay meel kasta ood joogteen hambalyo dableyda aliflaha saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidamada booliiska xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay barwaaqo iyo bashbasha idinku gaarsiiyo waxaan leeyahay ciidan muxuu ahaa sanad guuradan maanta waxay ka dhacaysaa meelo badan taliyaha booliiska soomaaliyeed hambalyo iyo saraakiisha ciidamada booliiska soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyaan u diraya waxaan ogsoonahay ciidamada booliiska inay yihiin lafdhabarta ciidamada soomaaliya hooyada ciidamada soomaaliya ilaaliyaha bulshada soomaaliya inay yihiin Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakimaan Star TV dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jawaar